warar kala duwan ayaa laga helayaa dab xoogan oo barqadii maanta ka kacay suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan oo hantiyadeed soo gaaray goobo ganacsi oo ka ag dhowaa halka uu dabka ka kacay. Dabkan oo socday saacado dhowr ah ayaa markiisii hore ka bilowday goob ganacsi oo ku taala isla suuqaasi, isla markaana waxa uu markii dambe ku sii fiday goobo kale oo ganacsi, gaar ahaan qaybta bacadlaha ee dharka noocyadiisa kala duwan lagu iibiyo. Waaxda dabdamiska maamulka gobolka Banaadir, gaadiidka shirkadaha dabdamiska ee sida gaarka loo leeyahay iyo dadweyne fara badan ayaa ku guuleystay daminta dabkaasi ka kacay suuq Boocle oo ay ku xiran yihiin inta badan dadka degan degmada Dharkeenle ee gobolkani Banaadir. Dabkan ayaa baabi'iyey ku dhowaad 20 dukaan oo isugu jiray kuwo lagu iibinayay raashin iyo carwooyin oo ay lahaayeen dad ganacsata ah, isla markaana waxaa bas beelay inta badan hantidii tiilay goobaha ganacsi ee gubtay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkeenle ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan sababaha keenay dabkani khasaaraha geystay ee ka kacay suuqaasi. Nasiibonaha gurmad maamulka gobolka Banaadir, degdegmisyada gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dharkeenle ay gurmad ay wada muujiyeen. Ilaahay maadiis waxaan ku guuleysanay in dabkii la damiyo. Xaqiiqiyan khasaare way jirtaa, laakiin mid nafeed maaha. Waxaa sababay baaritaankooda ku jirnaa arrinta wixii oo xaqiiqaho oo xaqiiqdeeran waa soo gudbi doonaa haddii rabbi idmo. Tirada guud dukaamada gubtay ilaa iyo 22 waay hadda waxa gubtay. Baaritaankeeda waa soo gudbi doonaa haddii rabbi idmo. Qaar ka mid ah ganacsatada khasaaraha uu ka soo gaaray dabkan ayaa sheegay in kaliya ay ka war heleen goobahoodii ganacsi oo dab qabsaday isla markaana uu baabi'iyey. Saaradaana Ilaahay madad ma soo gaartay, haddana Ilaahay waa nagu soo maad gaaray wiil ilma adeer aana iskale dukaankan oo cabdikariin la yidhaah. Maasha allah ana dukaan lay kale lahay ubaan. Marka Ilaahay mahadiis intii Ilaahay waa nagu soo badbaadiyey waakan wadida waxaanoo kale iyo maartaan iyo wadida khasaaradaan oo kale aan soo gaartay Ilaahay mahadiis wanaaga soo gaarsiisa alxamdulilah. Waaka badarkaasoo kale Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa nagu gargaaray aroorti markeedu kacay alxamdulilah. Saakan xaafada jooga waxaa maqlay inay meesha gubanaysa macnaha anigu dukaankeena xaggu ku yaallaa, laakiin dukaankan dad asxaabnayna askale cabdikariin la yidhaa iyo war kale walaalkay askalahay dabkaa soo kacay lee laga wareelay macnaha alla dimi si loo dhahayna saacad ba saacadda ka dambeysa waa sii siyaanayay. Wuxuu Ilaahay sababatay inuu kaanay ku baabaar meesha. Ma jirto khasaarooyin nafeed oo uu dabkaasi geystay, mana ahan markii ugu horreysay ee uu suuqani dabka kaco. Sanad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale uu dabka kacay suuqan. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.